xafladan lagu daafuray dhismaha golaha deegaanka degmooyinka galmudug oo lagu bilaabay degmada cadaado ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada galmudug ee cadaado, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha galmudug xubno ka mid a golihiisa wasiirada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug maamulka degmada cadaado xubno ka socda hay-adaha CRC iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer cadaado. ugu horreyn guddoomiyaha degmada cadaado cabdulaahi cabdiraxmaan xuseen tootoole oo xafladda fura ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin ku wareejinta xilka cidi loo doorto. reer cadaado ama annaga ayna weydiinaya ama annagu aan ku taamayna in dowlad loo dhiso, dowladda marka la dhisana ma loo dhisi doono. dowladdii marka la dhisay guddoomiyaha wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba codsiga ugu horreeyay anaan u jeediyey in loo horumariyo dhismaha golaha deegaanka degmada cadaado loo horumariyo. markaan sidaas lahaana laba arrimood ba waa uga jeeday. marka koowaad, haddee annaga horaa wax noogu samaysnaayeen raad la raacaan leenahay inay aan ka horumarno mashaariicdii naga xayirneediyo. cabdisalaan cabdulaahi xasan guddoomiyaha guddiga farsamada dib u dhiska golaha deegaanka degmooyinka galmudug ayaa codsaday in lala fududeeyo dhismaha golaha deegaanka cadaado, isagoon xusay in bulshada reer cadaado ay fursad u heli doonaan inay soo doortaan gola deegaan. madaxweynaha nagu hogaamiyo waxaa ka go-aan madaxda cusub inay maamulka daadejiyaan. maamulka daadejintiisna waxaa ugu horeyso in degmooyinka ay helaan golo deegaan, ayaka ay soo doortaan dadkooda, dad matalaadle ay helaan. halkaasna waxaa ka dhalanaysa aminaada iyo dhaqaalaha iyo inay soo laabtaan canshuur aruurinta iyo wax kastood oo dadku u baahnaa inay halkaas ka helaan. waxaan rabnaa reer cadaado inaan ka codsanno inay nagu sharfaan. cabdi shiikhdo nigey oo ka socda hay-adda CRC oo fududay doonta inta badan dhismaha golaha deegaanka degmooyinka galmudug ayaa sheegay in cadaado ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee laga daafuro dhismaha golaha deegaanka degmooyinka galmudug. golaha deegaanka ee degmooyinka galmudug guud ahaan, gaar ahaan magaalada cadaado oo mar walba aa moodiyay inay hormuud u tahay marka loo fiiriyo deegaanada galmudug, dhismaha iyo maslaxadda deegaanadan. ugu dambeyn si rasmi ah waxaa ugu dhawaaqay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqoor in wixii xilligan ka dambeeya ay furan yihiin dhismaha golaha deegaanka ee galmudug. hala dadejiyo, hana la sameeyo sidii loogu talagalay, iyadoo la raacayo habraacii iyo nidaamkii loo dejiyey oo loo qorsheeyey maamul dhisidda guud ahaan reer galmudug, iyadoo aada loo dhowrayo lagana fogaanayo wax kasta oo dib u dhigi kara ama ragaadin kara maamul samaynta, lana dhiirogelinayo oo la garab istaagayo si walba oo ay ku fududaan karto maamul samaynta. maxaa yeelay maamul samayntu waxay wadataa faa'iidooyinkeeda, waxay wadataa horumarkeeda. degmada cadaado oo aan galabtay daah furaynana ma ahan iyada waxaan daah furaynaa oo keliya, waxaan daah furaynaa dhammaan degmooyinka galmudug. liban cabdi ciise liban fantastic warbaahinta shabelle magaalada cadaado.